السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحنا مفتوش فاملي سودو هذا ما شاء الله. سودو هذا سودو هذا سودو هذا ما شاء الله. ما أنتي سيدا قرقو سعرقتي محاربا إنا نكاها الله تلالك ورطح قومر يا تلالك أيان تان تلالك محاك سوع سبون هذي مدحوينها أو سيدا قرقو تلالك برقرام عصب وصو سعرق تاس لسع إن شاء الله فكرة داد سأبوني بتد هذا النقطة عصبتها سود وشانالك أكو عصبتها هاي فاتو فمري وحياة بدن أي كهذا شيء ما شاء الله إن وحياة بدن وتتك أنفع يد ده أمريكا شوكتي إيوه هذي أد وده ما ذكرت شوكتي بقى إن وحن كهذا موضوع يد فمري كأكو صعبسن إن وضن كأمريكا شرعية دي سا إيوه وحي أصلي كوميونتي كأكو أنفع يعني مرك سودو هو مال أم بدنا جرا قبسنا إسا إن شاء الله هدي له إنه سبسكرايب صار جنب ليل كان فرا الله بضو بحكا عونا إن فات الفمر وذي تشوكتين وإن كلا من سيدا وكلا سناب شات كي يقصد درسه هدي له إنه شاس أم وحي سؤال هدي قف أوس برايف برايفت قربه ويقصد طور هدي له إدمه هذا بقى إن ود أكتهين تلالكي وسعودي أمريكا تلال بضم بحكا سعودي صدح تلال een waa la qaadanayay sida la sheegay ameeriko badankooda een hal talaal oo labadii talaal iyo dadan istalaalin buu jira laakiin majority hal talaal way qabaan qaarna labadii buu ku darsan sidii fatuusho kala day waan qabnaa ilaa waan qaadanay ilaahay waxtarkiisa hana soo xijiyo shartiisa nade hanaga xijaaba dilaaydmo marka madaxweynihii Biden ayaa wuxuu ka soo saaray war cusub oo ah wax la yiraahdo community to community or door to door البابا دا لسكو فوقرا عربا برقرام كاس بوصو ودا مركا ادوغونا فكرة دا دا كديبو سيدا اي كولا تاهي من الباكو انتا go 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 استرانجر او كوصا سيو او كدهو هيوالو امي هبلايو تلالكي مقادة تاي وحاليدي وحالاقيا وا personal question اللي سويديو دا يقف هادا قونينو اوغي محويا لقلو تلالكي مقادة مقعا magaca asmo lagu dhahaa bla bla haday suurta gasho marka wuxuu taagan yahay madaxweynu waa in aan community-yada iyo dadka amerikaanka ah talaalka fast fast u siina on serious noqona oo dadka dhan la talaalo sida xanuunka loola dagaalo marka programkan cusub uu soo wada albaabada baa la isku soo garaaci doonaa dum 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 een hal mar le ogaa in albaabada la isku soo garaaco halka mar wuxuu ahaa amerika albaabada isku garaaco taban kii sanaba hal mar marka la isxisaabinayo marka tirakoobka la isku sameynayo for example en waxa la sameynaa waa la shaqeey waxa la sameynayaa marka hore warqadaha la isku soo diraya tirakoobka waa la buuxinayaa online ka soo buuxi baa lagu dhahayaa waa la xayeysiinayaa marka markaas baa dad inta la hire garayo dadkii loo hire garay baa ayaan ka mid ah inta la hire garay ayaa waxa leh door to door waxa lagu dhiibayaa warqad een meel waxaad ka isticmaalaysaa taleefankaaga dhexdiisa app waay marka waxa lagu leeyahay intaas oo cid qaado waa sir adiga bis yacni qof lama sheer garin kartid een albaabadaas baa garaacaysa waa la iskala qaybinayaa baabka garaacaysa waxa la tirakoobka idinkii ay ku soo dhacay een because waxa la rabaa dadka in la tirakoobo markaas waya dhaqaalaha wadanka ay ku xiran tahay because gobolka Minnesota kar hadda la calaal tirkoob lacagti baa ka yaraanay so because population ka gwen ogaada inta kugu nool inta qof ay kugu nool marka waa la tirkoobaya su'aal serious la isweydiinaya address ka magacaaga iyo guriga kala ku nool waxa soo dhana la isweydiinaya waa la tirkooba si hadhow dhaqaalood oo sheekadi baa ugu soo dhacday marka aan training u galayo en aad baa la yaab banaan jira dad saamaxa markii ugu yaab badnaxeed waxaan dhin jiray حتى ويدين شرا سي انا قفانا اقونين ان تام بح الباب كي سوق راعنا سو هدي لي ديري كور كاس لو كل شيغا كوميونيتي دا او ميلها ريسك كا بدن له او لعل هدي لو لو غراعي كور خاص مركا سعبسين جرا ورد هذا شاكه دي بغسول على مركا لو الباب دا لغراعي ودن كانا ادي ميريكو ان وحا واي وحي قتاي برايفسي وحو يعني ما اوغلا وا دادكا كليه اوغلاين ان الباب دا لغراعي الى امريكا وكل يابا ان هدي الباب كود قرعدي مركا ان دد بدن با هرتا وا لا هادلي دونا اولريدي دد با كا هادلو خيلين براي ان يعني دولتو تو فار بس مير عمل وحي سمينوسا وح او حد قد بعمل يعني وحا واي تلال كا مركي نقطه انا تشويس كو اولى يعني هدانا استلالين اي هدا استلالبا مركا دولت انتي سو بخد ان الباب كو ايغو سو قرعدو ان
waxa waaye little awkward waaye, marka waxa waaye meeshan dee waddankana waxa waaye especially waxaa leeyahay aniga privacy-ga laguma dhici karo, waxaan raba anaa samaynaya. Dowladdu muhiimaddu waa dowladdu, dadka ma soo faragashan karta ilaa iyo xadkaas ay ku tiraa tallaalka qaada. Madaxweynehina wuxuu dhahayaa waa in waxa ugu fiican oo lagu siin karo dadka waa inaan yacni very noqonaa dad oo gamekooda yacni ab u ah, because waxaan rabnaa inaan saasaas albaabada ugu garacno haddii ilaahay idmo oo dee say talaalku dadku u qaataan oo ay dee loo shaqo noqdo haddii ilaahay idmo. Marka adiguna bal fikraddaada hoos ku soo qor, maxaa aaminsantahay in albaabka inta lagu soo garaca talaal lagu siiyo? Or waxaad leedahay aniga ayaa markaan raba qaadanaya talaalka, dee ilaahay hadduu nagu xifdiyo talaalku waxa waaye waa jirkaagi buu difaac siinaya, inkastoo dadka qaarkooda la dhahay yacni waxaasa kaaga imaan kara. Soo marka dadku waxay ka hadli doonaan kaliya talaalka iskama kaa siinaya, safetygiisa, waxyaabaha haddii lacala kugu dhici kara, effectivekiisna yacni intuu wax ku difaacayo oo wax tarayo way kuu sharxayaan. Kadib ayaa choice-ku u yeelana marbla iskama kaa siinaya, yacni lagu sharaxaa waxaa lagu leeyahay vaccine-kan Pfizer baa la dhahaa, waxaa kugu dhici kara caabuq noocaas baa kugu dhici kara, waxyaabahaas baa wadnahaaga masliskiisa ku dhici kara, maxaa la dhihi jiray waxaasoo dhan baa lagu sharaxayaa. Intaas oo bay xanuunka kaa difaacaysaa, waxtarkeedu waa saas, blabla, yacni everything waa lagu siinaya. Marka waxa kale oo lasku haysta waxaa lagu leeyahay dowladdu inay intaas oo samayso, qaar waxay ku leeyihin dadku way ku saxan yihiin because dowladdu dadkii caawisay oo intaas oo lacaga ayaa uga baxday inay xanuunka la dagaasho, dadka lacag siisa, businesska lacag siisa. Dee intaasoo dhan hadday ku siisay way ku dhihi kartaa talaalka qaado, ya way ku dhihi kartaa he talaalka qaado, dad kale waxay taagay ima dhihi karto. Soo qofku waxaa lagu leeyahay hadduu dee waddanka investment ku sameeyey oo businesska lacag siiyey, adiga lacag ku siiyo, culmahaaga lacag siiyey, oo dee xanuunkii ku bixiyey istaqfur, ilaahay baa nagaha ayn kara, daawadii ku bixiyey in xanuunkii daawo la helo, oo intaasu billion ma ahane, waa trillions America ku bixisay in madaxweynuhu uu yiraahdo hala sameeyo knock doors oo door to door la yiraahdo, neighbor to neighbor, community to community la dhaho, albaabada laisku garaaco, way ku saxsan yihiin oo talaalka la qaata si dadku uga shaqo tagaan, because waxa ay ka wadaan qof kasta markii la talaalo dadka immune system-koodii ayaa difaac sameynaya. Xanuunkii markuu ku dhaco cid yacni uu meel dhigaayo ma jirto. Dee waxa waaye waxaa leeyahay qof kasta waxa waaye difaac ba leeho, xanuunku waa laiska difaacay camalo. Laakiin haddii dadka qeybo la talaalo, qeybna ay diido, uu ila meeraysu sameynaya, ila meeraysu yacni kanuu ka baxaa xaafadan kalu kale gobolkaas kalu tagaa maanta. Waxa kaliya oo aadka looga cabsado waxay tahay wuxuu dhalayaa wejiyo kale, yacni hadda coronavirus soma ahan la keenayaa, maadaama uu ku dhex jiro dadkiina laga talaalay, wuxuu keenayaa asagiyo magacyo badan leh, yacni xanuunkii oo magacyo kale la baxay. Marka saasuu xaafada ugu dhex meeraysanaya. So that's why talaalka loo sameynaya. So waxay leeyihin dadka dhan haddii la talaalo, waxaa laga yaaba xataa xanuuni kuu dhali lahaa in laga hortago oo dawadan ay dawo tahay. Marka the main point taas waaye ay dowladda taaganta, dadkuna dee way shaqo tegayaan, laakiin muhiimadooda waxa waaye in dadka la talaalo. Weliba one talaalkan kariyo kuma xirno, after 6 to 1 year waa in haddana istaalasha. Waxaa lasoo saaraya booster shot waxa la dhaho, oo hadda for example ani waan qaatay 2 xabo 6 bilood markaan joogo ilaa iyo ugu badnaan sanad, waa inaa isku dhuftaa booster shots. Haddii kale difaacaygii sidii ma ahaanay. For example waxay lamid tahay hadda for example fluga markuu soo imaaday, so flu shot lasoo saaro isma, aniga flu shotka markaan rabana waa qaata, maraa loo iska daaya basically. So marka tanna waxa waaye booster shotka waxaa ama qaado ama iska daaya yacni, laakiin hadduu kugu dhaco waxa waaye sida hadda markaa talaalnayd aad difaaca ab u ahaa uma noqonayo. So laakiin still lama mid tihid, xataa haddaa iska daysa booster shotka lama mid tihid qof aan talaal qaadan zero, because qofka talaalka qaata waxa lagu leeyahay markuu xanuun ku dhaco
wuxuu leeyahy hey hey hoodi hoodi ima dhigi karto dhulka hargab camal ay qabanaya amaba I will not feel it ma dareemayo meesha qofka kale markuu ku dhaco uu because weligiis xanuunkan muu arkin weligiis fayruskiisa muusa arkin oo yacni fayruskii lagama talaalin qofkan weynkana oo qofka weynkan wuxuu sameynaa asagii wuu duqoobay jirkiisa wuu isticmaalay meesha wax yar ku dhacaan waxaa laga yaabaa fayrasku muxali waa very qatar ilaahay naguma riday marka laga sheekeynayo markuu la falgelayo qofka jirkiisa especially kelyihiisa iyo beerkiisa iyo gudihiisa yacni immunsis jirkiisa difaaciisa because waxaa ku difaacaya waa jirkaaga difaaciisa soo maaha waxaa xanuunka kaga difaacaya oo la dagaalamaya marka qofku maaragta qandho qabanaysa kala somaa qandhadu markay qofka qabanaysa qandhadu markay karkarinaysa that is a good sign baa lagu leeyay waa calaamad fiican because jirkaaga ayaa wuxuu iska difaacaya xanuunka hadduu meel iska kaa dhigto de waa markuu kukilgaraynaya laakiin marka qandhadu ku hayso lagule qandhada iska dejisaan wababa qandhada ku hayso jirkaaga ayaa falgal sameynaya wuxuu sameynaya fayrasku ayuu ataa garaynaya marka kaas waxaa kaasuu leefayaa baa li ilaaha naga haayo insha allah bal idinkuna fikraddiina meeshaas kusoo qara in aad rabti in albaabka lagu soo garaaca talaal ma qaadan lahayd lacala faatuush oo boorso wata de albaabka lagu soo garaaco talaal nok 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 fur de hebloy ama heblow talaalkii baan wadaa corona virus marka insha allah bilfikirkiina kasoo dhiibta insha allah aad baad u mahadsantihin sidaa faatuu family channel aad u taageertiin oo mar kastana aad mawduucyadeeda ugu xirintii kuna soo xirno waxyaaba badan baad naga faa'iidi doonta haddii ilaahay idmo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.